السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لما شعب وينها الصوماليه تسولي ولا عمل البودنيود علينا اللي كتشوف تان واحد لوان شعبك الصوماليه اللي ما ندعس نمضي على الفنطه شيك انا بقني او دي لا ادي ادي سولي ولا برنامج كان شير قرايه ادنا وشير قرايه ميل بير نجاسيه عاوا وحان كهل دي دونا او ان عدينيا دد بدن باي سو وعي دد بدن با مسج اي سو قري خان ما خريستيت ما حد كلاه هي جواب بان كديبيا جواب عد وافيا كديبيا سوماليا او موس لو سو دو في او كينيو موس سو دو في نسنا وان كهالايا وان كهالايا او كالي مغالا دي بلد ويني او يالا تاي دب دمسكي اوغو هرييي صدوني افر سندود سدح مليون مغالا اي كنو شاي او هل دب دمس صدوني افر سندود دبدود لسيي اما يالا تاي اما سيدا اي كوها شاي اما واحد عاي ايا كوشي غيا وربعينا كاد دبقيه adu barnaamijka share garee adu share garee meel dheer garcia qor qaada waxa ii dambeynaya ma akhristay iyo jawaabta aan siinayo dadkii soo wacayay ama caawo dhan ii soo diray waxa ka socda ma akhristay waxa ka hadlaya xaq baan u leeyahay maadaama aan xildhibaan shacabka Soomaaliyeed xildhibaan dacar nabad iyo nolol oo aan xildhibaan koodan ah adnu share garee meel dheer garcia qofti aan share gareeynin barnaamijkan ee fiirsanaysa labada in looda digu dayayso baf ka yiraahdan aruso waxaan rabaa inaan ka hadlo marka uu horeysa magaalada la yiraahdo Beledweyne oo dabdamis loo gabay yaa u gabay ugaaska ayaa u gabay ugaaska waxaan leenahay xafidullah dayac jira ayuu arkay ay ci jiray buu ka jawaabay dabdamis buu u sameeyay 20 nin oo shaqaalana waa u qoray agartay taagan waagartay magaalo ay ku nool yihiin 3 milyan oo qof sida warka lagu sheego Beledweyne 3 milyan oo qof baa ku qoran baa ku nool balay 3 milyan oo qof oo aan hal dabdamis lahayn 3 milyan oo qof oo cashuur laga qaado every fucking single day cashuur laga qaado oo alaan aan loo soo iibin karin xabad dabdamis ah oo hadii dab ku kaco ay isaga dambiyaan oo ugaaskii intay yaabay horta calada qabsaday oo u dayac weyn arkay حبد دبدميسا او اسو ايبي اوغاسكا waxaan leenahay xafido allah ku xafido allah ku sharfo allah ku raami laakiin 3 milyan ee Beledweyne ku noolay waradiku muxoolatiin awi ashurtiini awi ma dabdamis baa laydi ku soo gadi laaya ashurtiini ma waxa laydi kaga celin laayahay wabiga xoolihiini oo la urursanayo oo maamulka kirshabeelle uu urursanayo ma waxa la idinkugu soo iibin waayay dabdamis idinka ka jawaabi doona ugaaska laakiin waxaan leenahay sharaf baa leedahay karaam baa leedahay allah ku xuseeyo damqashada aad shacabkaaga aad u damqatay ilaahay ha ku sharfo ilaahay meesha aad ka soo saartay wax khayr qaba oo tiro badan allah kuugu bedelo laakiin dayac baa jiray dayac ugaasku arkay inay xukuumadda iyo maxallada maamul goboleedku inay arkaanay ahayd dayacana inay arkaanay ahayd dayacan soddon iyo afar sano dowlad dabadeed hal dabdamis magaalo 3 milyan oo qof ay ku nool yihiin cashuurtoodii 3 milyan oo qof cashuur laga qaado oo subax walba cashuur laga qaado meeshii ka baxday inay weydiiyaan maamulka Beledweyne inay weydiiyaan ayaan jeclaan lahaa shacabkuna ay dhagaha furaan oo ay wuxuud meeshii marayaan arkaan waxba aan dagaal ugu booteenin adiga cashuur laga qaada cashuurtaadina xabad dabdamis MCH iska dhaaf wax kala iska dhaaf xabad dabdamis hal gaari ay soo gooyweysa halkaasaan kaga baxaya waxaan rabaa inaan ku bilaabo haddana oon ilaahdo Soomaaliya oo moos loo soo waaridayo dalka Soomaaliya koonfurta Soomaaliya ayaa moos waxaa looga keenayaa Kenya dalka Soomaaliya koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya iyo qoyiga Soomaaliya ayaa qaad waxaa looga keenayaa Kenya dalka Soomaaliya koonfurta Soomaaliya bartamaha Soomaaliya iyo qoyiga Soomaaliya bariga Soomaaliya ayaa waxaa malay looga keenayaa Kenya dalka Soomaaliya sigaar looga keenayaa Kenya dalka Soomaaliya wax walba Kenya looga keenaa annagu maxaanu Kenya geynaa ninkani muxuu ku sujuuday aabihiina calaa kuyaalkan gaalkan gaal ku dhalay murtadka ah muxuu ku sujuuday muxuu ku sujuudayaa baktiga kaalay kaalay oo gaalada ugu sujuudaya muxuu habeen iyo maalin markuu Kenya taga soo saaxaa maantana ma wuxuu soo saaxay in moos Soomaaliya loo soo dhoofiyo
هادي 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 وحصوص صحيحي إن مصر صوماليا لوسو ديو صحيحي وقدم بي وكا مصر صوماليا لوسو دو في وكينيا وسو دو في صوماليا يدو محاي دو في سا محاي هيستا أو عقلي صوماليا أو تدنمدي صوماليا أو شرفتي صوماليا أو كرامتي صوماليا أو تدنمدي يدلكي صوماليا مي ما وحنو النقضي ميال كرسي هدين لغو فريستو كينيا لغو أديو ما مانتا صوماليا أي كينيا مانتا صوماليا موس سودوفس ودنك أدونك أغو قانيسان حق موسكا دونيدا أغو قانيسان يهي موس كيسو إن مانتا كينيا موس أي أسو ديبسو محاينو لغو لان هدبا وإنه محاينو لان هاي ورشعب كان صوماليا دي دولي قاهو محالي دين والله لقب الله مانتا dadka Soomaaliyeed anigu waxaan ugu yeeraya qoomkii munaafiqiinta ah laga bilaabo saacadaas qof walba oo Soomaaliya waxaad ku tala gashaa inaad ka mid tahay qoomka munaafiqiinta ah oo aad munaafiqiintiin dhammaantiin saad u leentiin waa munaafiqiin Soomaaliyo dhan sheekh iyo sharif waa munaafiq war ma maanta أيانا الحين وح الله رأي وح نكينيا كنا عصير أي نقوله ترتو أن كذا بدل من مليهم يا ما هي سنة صوما صوم مرافقين من هناك سو دل كني يدت كني يدين تني مرافقين كم من هناك بن مشيجين سو أمدي صوماليه ما أنت إسكو محارن سو أمدي صوماليه ريبتو ما أنت برنا كم تعلو سو أمدي صوماليه إني سو وح qabsanaynin oo ay tuugsi gacmaha xorsato Kenyana ay dalkeedii ka shaqaysato soo maanta uma ka taagnin soo indhaha kuma wada hayno Soomaaliya moos loo soo dhiibinayo shalay ma laayba ahayd qaad bay ahayd diyaarado ma lihin diyaaradaha Kenya ay naga shaqaysta ganacsatada Kenya ay naga shaqaysta daroga lay noo soo dhoofiya sigaar baa lay noo soo dhoofiya maxaynu inagu dhoofinaa warbal Sweden maxaynu Kenya wax kaga bedelnaa bal Sweden waa kuwan saraakiisha iyo xildhibaanada iyo madaxdii oo dhan ay Kenya hoteelada kareystaan oo mushaarka ka qaataan shacabka Soomaaliyeed Kenya geeyaan war wax walba ma Kenya iska leh bal eygan eygu dhalay ee sujuuda dheer ee gaalada u sujuudaya ilma adeer rayo Soomaaliya xaqiiqatay xaqiiqey maanta Soomaaliya xaqiiqtaa war bashaar galay barnaamijka aad u sheer galay ma weydan dhig iyo uus iyo tamqasho midna lahayn wasaqay bal maanta ilaah baan idinku dhaariyay qofka Soomaaliga ah dunida ku nool dalkaagi baa moos loo soo dhiibinaya adoo dalka mooska ugu qaalisan dunidu mooskaaga isku disho in maanta Kenya ay moosku soo gudbiso oo moosku kanto oo ay moosku soo gudbiso hadii aan garanayn de waa moos Soomaaliga loo soo dhiibinayo oo Kenya u soo dhiibinayo madaxweyne xasan sheekh maxamed baa laga arkay marka suuma ogid qofka Soomaaliga hadda dunida ku noolow inaad munaafiq tahay waxaad ku diidaysaa inaad munaafiq tahay marka waxaad ku diidaysaa inaad Ilaahay ka fogaatay marka waxaad ku diidaysaa inaad qofka dunida ugu jilicsan tahay waxaad ku diidaysaa inaad qofka adduunka ugu xun ugu laangaabsan inaad tahay Soomaaliga waan ahay dunida way dhamaatay way isku soo dhamaatay Soomaali dunida uu san dheer way soo dhamaatay haddaad ogid wixii raggii hore ahayd wixii 91 ka horeeyay ayay ahayd waxaan hadda dambeeyo oo dhan waa munaafiqiin waa taas gorbay soo baxday mataqana raggii turuqyada adka tunkoodu libaax ahaa talaabo xuma bedelay raggii turuqyada arka tunkoodu libaax ahaa tidcada ka boodi jiray talaabo xuma bedelay hadda ma ahayn waqtiga hadda la joogay ka hadlaysa waqtiga hadda la joogo ayay ka hadlaysay wiil Soomaaliyeed oo balaayay isu maleeyo landeer aan hayo tiktok taagan oo hawl dheer bil baanahay landeer aan hayle mid naagtiisii inta baraha bulshada keena leh waa briq leh waxaasa ka soo horay nonsense-kaas ayaa ka soo haray Soomaali runta ku sheegay aniga xaqiiqadan kala hadlay dalkoodina waa ka Kenya ka shaqaysanayso diyaarad hadhi moos hadhihin qaad hadhihin basbaas hadhihin qudaar hadhihin cambe hadhihin malaay hadhihin wax walba oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed lahaa Kenya ka shaqaysata maanta madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqa ugu weyn ee Ilaahay cadaabka ah waka Xasan gaala u sujiiday
بل إله بان إذا كل دارية إله بان إذا كل دارية محاذ هاي سان أضمن أنت الدنيا كلها كل كرتبة سان محاك أنت إني كتيرة أو هنتديني أو حوليني أو دتكيني أو دت مديني أو دلك كعكسي درنا أحمد مدوبي أي دلك الصومالية كونفورت الصومالية ماشي وكاي ما حبتنا لستك جوية حبس الشيخ محمودنا شرارك كلامة تشينجك أدونك أيوك قايب قلع يسوقوا أك أحمد مدوبي نرتا غره وبابي إيوه ودلك الدسر تكالدوني شارك رأي برنامج كأو شارك رأي كرو قاعدة كرو قاعدة كرو قاعدة برنامج بأساس أنا عن قط رجلي إن عن ما أنت خاتم المشي اللي هذا ماخر ستيت أوف سوماليا يظهر عن عديه موقف كذا أنا عديه ربع برنامج شارك رأي لايك سارة كرو قاعدة كرو لو قاعدة كرو لو قاعدة هلا شارك رأي كرو لو قاعدة إن ما أنت سوماليا مشي وجوه سيسي أي أبد كأنه صدق إياه أفر صندوق ما أنت يجوبته والله مشى حدي نفط يبله يتلاه هذا نفط حار بلغها قشري سحر ديري بلغها كله ترتا لكن حار بلغها كله نزاع وأمانة الصومالية كونفورت الصومالية وموس لوسو لوسو دريو كي يموس كسرعي سو وأي كي يموس كي يبنيش ماشي على كيسة محكو هاري مرت شمالي وانا هايلاندر انا هايجيني ده انا كنت سريع مشيتو واروح بين وار مشيتو بين كذابين إلهي كفرتي ونفتو ذبين وشيجيسة علماء عامبا وابا وابا كذابين عاو عنو صومالي وحان ليكرا وقوم المنافقين والله وبالله وطالله قف من ريبي قف ليكا بقل إكاسر وابا منافقين وابا قوم صومالي ليلهذو ومنافقين لما انتو تسيئوا لنيهين ومنافقين إلهي كبيراتو إلهي كفرات صدن إيا أفر سنة ضد ورياء دات مسلنا ميستلان صدن إيا أفر سنة ضد ورياء قالد ميستشا ورياء صدن إيا أفر سنة ضد سوما داتكم الدنيا دو ما إسكو فسطا واروح عينان إسكولاك وإنان إسكولاك مني مجرتو داتك تلقى الأباحان عين وغبورنو حقاتان تلقى يا جيبان